wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa tababar u furtay kormeerayaasha iyo macallimiinta ilaalinaya imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee gobolada Karkar, Highland iyo deegaanka Xiriiro. Mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa sidoo kale macallimiinta iyo kormeerayaasha marka la tababar u diri doona degmooyinka iyo deegaanada imtixaanka uu ka dhacayo ee hoostaga gobolada Karkar, Highland iyo deegaanka Xiriiro, kuwaas oo xarugood looga dhigay magaalada Qardho oo masaafo ahaan u dhow. macallimiinta ayaa sidoo kale waxa lala wadaagay dardaaran guud oo la xiriira caawinta ardayda nugul iyo diyaar garowga imtixaanka. ugu horreyntii Cabdixafiid Bilaal Cabdu ayaa hadlay, wuxuuna u fariimo kala duwan oo la xiriira habsami u socodka la wadaagay kormeerayaasha iyo ilaalayaasha imtixaanka. mas-uuliyadda halkaa ku fadhida waa mid lagugu soo xushay weeye, shaqsiyan waa mid lagugu yeeray, waa mid lagugu soo xushay, waa mid lagaaga baahan yahay in adiga intii lagaaga bartay in kale aad ku darto insha allah bismillaahi alkariim. waxa weeye dee kollay dad baan loo yeerin, dad baan fadhiyin, dad baan ka qaybgelin soo maaha, laakiin adigu waxa uga soo qayb gashay waxa weeye waa mas-uuliyad gaara weye oo lagaaga baahan yahay inaad fuliso insha allah bismillaahi alkariim. sida macallin waxaa laga yaaba hadda qayb cusub inayna ku jirto soo maaha, dad cusub lagama waayo dilaysiyo, dad cusub inayna ku jiraan supervisorska, ilaaliyahayna dad cusub inayna ku jiraan, taasaa xoogaa indactionka loo briefsina. laakiin adiga ruux haddaad maanta idinkaa bixin karaa indactionka, idinkaa bixin karaa sababta idinkaa hadda khibraddii iyo hawshii iyo wixiiba idinkaa haya. insha allah waxaan jecel lahay inaanu isxasuusino oo mar kale ku cesho ama mar walba maskaxda lagu hayo waxaynu haynaa waa mas-uuliyad weyn. mas-uulka lagaala hadlaayana waxa weeye waxaan aad hayso oo adiga lagugu wareejiyey inta hawsheeda lasoo waday iyo inta macnihii wakhti lagu bixiyey iyo inta ay hawl qaadatay nimaan ogeyn male. kormeeraha guud ee imtixaanka gobolada Karkar, Highland iyo deegaanada Xiriiro iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Karkar Bashiir Axmed Galeri ayaa dhankooda hadlay waxa inay xuseen in mas-uuliyad culus la iska saaro ilaalinta imtixaanka. intaa ka bacdi mas-uuliyadda laynoo sheegay horta waa mas-uuliyaddii waxa weeye qur-aanka lagu sheegay inaa caradna lamaana tacala samaawaati walardi tiliyiri weeye dhulkii iyo samadu ay diideen. mas-uuliyaddaas wasaaraddu waxay soo waday bilo dhan bay soo waday oo imtixaanka waa la dejiyey, waa la sax, waa la maartay, la xafiday, waa la daabacay, intaa wuxuu ku jiray gacanta mas-uuliyiinta wasaaradda. maanta waxaa lagu soo wareejin doonaa insha allahu tacaala ama beritaba goorta uu dhaqaaqayo kormeere kasta ayaa loo dhiibi doonaa. marka halkaasay mas-uuliyaddu ka bilaaban doonaa kormeeraha. marka waxaa loo baahan yahay kormeero kasta oo waajibaad baa leeda, waajibka uu kormeeruhu leeyahay marka mas-uuliyaddeeda iyo warqadaha laga saxiixi doono, waxa jiri doona ballanqaadyo iyo dokumenti uu saxiixi doono inuu isagu mas-uuliyaddeeda qaadan doono. waxay ka yimaadaa imtixaankaas shaqsi ahaan waa laga saxiixi doonaa inta warqadood uu qaadanayo, inta qalab uu qaadanayo, inta arday listigooda wax walba waa qoran yihiin, wax walbana waa laga saxiixi doonaa. dokumentiyo badan baa jira oo laga saxiixi doono qofkaasu mas-uuliyaddeeda iyo nidaamkeeda uu insha allahu tacaala u qaadi doono. Allah ay kusoo dhawaada magaaladiinnii iyo gobolkii iyo dadkii iyo dugsigii santarkan Sheekh Cismaan oo ahaanaya santarka imtixaanka laga qaybin doono, imtixaanka la dhigi doono, ahaan doona santarka macallimiinta iyo supervisorada iyo invigilatoriska tababarka ay ku qaadan doonaan maanta oo ay bisho tahay 7 oo 4 ah, meesha ay ka safri doonaan imtixaanada laga qaadi doono. kusoo dhawaada dadkeena inuu adeegaynaa, dalkeena inuu adeegaynaa, nafteena inuu horumarinaynaa, kuwii innaga ina dhexi lahaa berri dalkan inooga dambayn lahaa iyo jiilkii berri innaga nolosha inagala wareegi lahaa baynu ku wareejinaynaa. marka walaalayaal sida uu walaal inoo sheegay ammaananay laga rabaa inaan meesha geyno. runtii waxaa la yidhaahdaa waxaa faras kadliya orod isagoon kabtin u harin, kaxeeyuhu wuxuunadii ula dhici kabsooliya korri orodka weeye. idinka oo aan ogahay inaad ammaano leedihiin, misena hadalkaa waxaan idinku celcelinayaa walaalayaalow in arrintaa lagu baraarugo. guddoomiyaha waxbarashada gobolka Highland Mahad Maxamed Warsame ayaa gabagabadii hadlay. marka qofka mar hadii lagu raray imtixaan oo weliba layihi dadkaasu in cadaalad u samey kolley mas-uuliyad baa saaran, kolley dadka waa ka dhegdheer yahay. kaliya waxaa laydinka rabaa inaad u fayigaataan imtixaanka. imtixaan baa sidaan waa la ilaalinayaa, ummadoo dhan baa gelaysa, 20,000 oo arday baa gelaysa. kaad gacanta ku haysaana waxaasoo dhan adun baa mas-uul ka ah. weliba ragga tuulooyinka aadaya oo meelaha xoogaa magaalooyinka waaweynka fog imtixaanka gacanta loo gelinayo inay aad iyo aad iyo aad u fayigaadaan baa jira. iskuulladu isku wada mid maaha, magaalooyinku isku wada mid maaha, dadka jooga isku wada mid maaha. wixii doona ka iman karaya
مركا حد كجداشان إن الامتحان كان مسؤولية توس إسكا سارتان.